barnaamijka ogaalka dunida ya nafsu in lam tafri la tajzai ya nafsu in lam tafri وإلى موائد جود مولاك الرعي السلام عليكم سر My name is Ajay Vaishnav I am working in your catering in VIP lounge My question is from my family that everyone in all the books it's written that gods are same and God is one when I say you Assalaamu alaikum you can say me that Hari Om or Hari Om Shanti. Salaalekum means that maybe peace on you and Om Shanti means that maybe peace on you. Then why can't you say that Om Shanti? Walaalka su'aal wanaagsan buu weydiiyay oo ah inaan dhahno Assalaamu Alaykum Om Shanti sidoo kale ay tahay nabadgelyo dushiina ha ahaato. Waxaan ku leeyahay dhibaatoo Shanti maaha ee waa Om. Mushkiladu waxay tahay Hinduugu waxay aaminsan yihiin Om inuu yahay Ilaah. Haddii aad u tarjunto Assalaamu Alaykum luqadda Hindiga waxay noqonaysaa Aabi Shanti ho. Wax dhiba ma leh haddaan dhahno Assalaamu Alaykum ama Shanti, balse mushkiladu waa Om. Waxaa nagala rabo inaan ogaano waxa weeye marka aan leenahay Assalaamu Alaykum, arrintaasi waxaan ka dalbanaynaa Allah. Balse erayga Om wuxuu leeyahay micno kale, dadkuna fahamkiisa way ku kala duwan yihiin sidoo kale. Haddaba markaad leedahay Assalaamu Alaykum, waxaad Allah weydiisanaysaa inay nabad soo degto. Wax dhiba ma leh, balse markaan leenahay erayga Om, dadku waxay u malaynayaan suurad xun. Arrintaas amay ku saabsan tahay Hindu, amay ku saabsan tahay Ilaah iyo wax lamid ah. Sidaa darteed macnaheeda way ka leexanaysaa. Xitaa haddaysan macnaheeda ka leexan, waxaa waajib in la caddeeyo. Marka aad leedahay Shanti, wax dhiba ma leh. Luqadda Carabiga waxaan leenahay Assalaamu Alaykum, Ingiliishka waa May Peace Be On You, Hindigana waa Aabe Shanti Ho. Isla marka aad ku soo darayso eray sheegaya in salaantu ay ka imaanayso meel Allah ahayn markaas way dhibaatadu sida darteed waxaan ku rajaynayaa nabad dushaada ha toolal waxaan ku rajaynayaa inaan nabad ku noolaato yes sir maadsanad walaal